madaxweynaha Soomaaliya mudan ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyay ba ku jira socdaal uu ku marayo wadamada ay ciidamadu ka joogan Soomaaliya waa ciidamada qaybta ka ah hawlgalka ATMIS markii u dambeeyay loo bixiyay ee la dagaalamaya kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkii uu kaga soo laabtay wadanka Burundi waxa uu xalayto tagay magaalada Djibouti caasimadda wadanka Djibouti asaga oo la kulmay madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Cumar Gale hadaba dhageystayaal safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu daaran yahay ilaa iyo inta lagu ogyahay arrimo dheeraad ah ayaa ku jira sida in wadanka Djibouti oo kale uu kala hadlayo sidii Djibouti ay qayb uga noqon lahayd isbahaysiga saddex geesoodka ee ay sameysteen wadamada Soomaaliya Eritrea iyo wadanka Masar muhiimadda koowaad ee safarka ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu la hadlo madaxweynayaasha iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya waxa uu ka bilaabay wadanka Uganda safarka madaxweynaha iyo ololaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in madaxweynayaashaasi uu kala hadlo arrinta u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii hawlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya sanadda 2025-ka Itoobiya aysan uga mid noqoteen waxa Itoobiyana dhinaceeda ay wadaa iyaduna sidii qayb ay uga noqon lahayd hawlgalkaasi cusub iyadoo warar kala duwan oo Itoobiya ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamadeedu mar leeyba ay Soomaaliya sii joogi doonaan ayna ka mid noqon doonaan hawlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona xataa haddii aysan ka mid noqonin mar walba Itoobiya iyadoo amnigeeda ilaashan haysa ay gudaha Soomaaliya kula dagaalami doonto kooxaha khatarta ku amnigeeda Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxay marti gelisay wasiirada difaaca ee wadamada ciidamadu ay ka joogan Soomaaliya waxaana wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Itoobiya gabadha la yiraahdo Aisha Maxamed oo ka soo jeeda qoomiyadda Afarta ay wasiirada wadamadaasi ciidamadoodu Soomaaliya joogan ay kala hadashay arrinta ku saabsan in Soomaaliya aysan ogoleyn in ciidamada Itoobiya ay sii joogan ilaa haddii aysan ka laabanin heshiiska isafgaradka Itoobiya ay la gashay Soomaaliland Itoobiya waxay muuqataa inay ku kasban haysay wasiiradaasi iyo wadamadooda sidii qayb ay uga sii ahaan lahayd hawlgalka iyadoo Itoobiya in badan ku celcelisay oo ku calaacashay in dhiig iyo naf ay u hortay Soomaaliya aanayna ahayn mid la iska indhatiri karo waxa ay Itoobiya u gashay nabadaynta iyo dowlad iska Soomaaliya sidaasi darteedna aysan noqon karin abaalka Itoobiya in uu noqdo naga baxa waxa ay sheegayaan wararku in Itoobiya ay sameysatay lafteedu kooxo wadamadaasi kamida oo ku qanacsan in ciidamada Itoobiya ay sii joogan hawlgalka ayna qayb ka sii ahaadaan hawlgalka cusub sidoo kale wadamada bixiya ayagu dhaqaalaha ciidamadu ay ku joogan Soomaaliya oo ah kuwa awoodda ugu badan ee baawar iska leh ayaa Itoobiya ay ku calaacashay iyada oo u sheegaysa in ay Soomaaliya xuduuda ugu dheer la leedahay sidoo kalena ciidamadoodu ay naf iyo maal u soo hureen oo kaalin weyn ay ku lahayd waligeedba intii Soomaaliya dib loo soo dhisayay haddana aysan u qalmin abaalkeeduna uusan ahayn in la yiraahdo naga baxa oo wixiina naga qaata arrinta Itoobiya aysan soo hadal qaadaynin waa heshiiska isafgarad ee ay la gashay Soomaaliland shuruudda kaliya ay dowladda Soomaaliya ay haysatana waa middaasi ee ah haddii aydan ka laabanin heshiiskaasi xadgudubka ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ma sii joogaysaan gudaha Soomaaliya arrintan muran ayaa ka taagan waxaa suurtagal ah sida dadka qaarkood ay qabaan in wadamada bixiya dhaqaalaha ku baxaya ciidamada gudaha Soomaaliya ka hawlgala ay ayagu doonayaan in Itoobiya ay sii joogto halka wadamada qaarkood sida Mareykanka oo kale Turkiga iyo Ingiriiska ay u garaabeen Soomaaliya isla markaasina ay yiraahdeen shir toddobaad iyo ka hor ka dhacay Mareykanka arrinta Soomaaliya xaq ayay u yeelan haysaa haddii ay tiraahdo Itoobiya haddii aysan ka laabanin heshiiskii is-afgarad ciidamadeedu waa ay naga baxayaan balse markii la ishorfadhiyo wixii xaqa iyo loo arko in uu saxan yahay ayaa laysu sheegayaa daaha dabadiisa markii ay noqoto isbedello ayaa dhici kara waxay aaminsan yihiin in Itoobiya ay awoodda ugu badan ayada tahay ee la dagaalanka kooxaha la doonayo in Soomaaliya laga dabargooyo aanana sina looga maarmin ayna saameyn ku leedahay gudaha Soomaaliya ayna noqon karto arrin xumayn iyo sii kala fogeyn ah haddii Soomaaliya haddii Itoobiya oo keliyadan dhehe la yiraahdo idinku ka baxa
كده الصومالية ودمضة بحيلا عجها ودان إذا مضى الصومالية كجها والجليان يا أنت هذا بدن قبصدة وراك قدام بي أي شيء جيان إن صومالية ماشي أي أوران لهيد إثيوبيا أيضا كذا وكلية هبحان أي أوها بانتها إن أي تراهذو ودمضة صفقة هركوجرة أما ودمضة حتى أي وذاجان صومالية لما أنت إذا مضى هذا حل بحان تاسي او مركاسي عقدت يو عمبارين اما توكا عمبارلي او غارة اتوبية ان كنو غنينين مادام او سيدا اللوغي هاي ودامد حدودها لمر والبا اي حوغا خلافية حنيفة كان حيسو ان صوماليا هالكاسي اي كا ابارتو اي كا غروح بادن ان اي ترى هذا اتوبية او كالي هيدا هنگا بحضو مدح وين حسن مركا دياي نوصر لابنو اصغو ودامد او تغي الرمهان و اصو بندق هيا انكستو او صوماليا اي هايساتو تاغيرادة قرمد مدوبي ارور قبلاتك ايجاد ايو ايو دامان هادانا ميلا هالوود ان يهي وحا لوغا هاليو وح كدوان ايام راربضان لوغا هالا ميلا ها ان لوود انين ايداه دبديسا هادا وسيرادة كشيري مغالا دا اديس ابابا وحا اي ورار كوهسا شيغيان ان اتوبيا اي كو تاغيران ايدا مدهيدا ان اي هورغالكا قيب كسي اهادان او اي سان لكل من اتوبيا وح نالي عاينا او كو آدن ان اي خلطة هاي إن هشيس أي لقاشو مامل كميدا صوماليا بلسيتا بدل كيدا أي كوغابسان هيينو كليا إن عيدا مدى إتوبيا اللوبا هاي هاي أينا غيب كسي أهادان هورغالكا صوماليا تاسيو أموغة تقربسين أي قرب كسين هيين إتوبيا قرشها إيادو أي وضطو أي كودوريسو إن عيدا مدى إيادو أي سيجوغان صوماليا هشيس كينا أي سان كلابانين إلا إيو إن دورد صوماليا أي هشيس نو عاسي أو كلا لقاشو ما أهاني arinta madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadda wadanka jabuuti oo u tagay ayaa dadka qaar kood waxay sheegayaan arrimaha laga hadlayo jabuuti ee madaxweyne xasan uu kala hadlayo in ay kamid tahay in jabuuti ay qayb ka noqoto heshiiska ama iskaashiga saddex geesoodka ah ee dhaxmaray Eritrea Soomaaliya iyo Masar iyadoo markaasii wadanka dhexda ku jira uu noqonayo jabuuti waxaana xun xiriirka iyo isfahamka wadamada Eritrea iyo Djibouti inkastoo dawladda Djibouti ay dhawaan u dirtay warqad wadanka Eritrea ayadoo markaas ka dalban haysay in ay wada hadal ku dhameeyaan madmadowga iyo khilaafka u dhaxeeya ma aynaan helin wax jawaab oo dawladda Eritrea ay soo bixisay laakiin waxaa jirta u kala dabqaadid socon haysay waayihii dambaba oo la doonayay in lagu dhameeyo khilaafka gaar ahaan u dhaxeeya labada wadan ee Eritrea iyo Djibouti ee hadana dariska ah Eritrea waxaa la sheegaa in qaybo ka mid ah wadanka Djibouti ama deegaano ay haysato ayna ku qabsatay dagaal sanado hore dhaxmaray labada dhinac colaad ayaa jirta u dhaxeysa labada wadan oo dhig oo ku daatay maxaabiis ayaana dawladda Djibouti hore looga qabtay marka waa mid si kala fogaayn haysa labada dhinac waxaana dawladda Eritrea ay u aragtaa Djibouti in ay tahay meel Ethiopia ay iska maamulato oo wixii Ethiopia ay ku soo tirahdo meel walba la tageysa isla markaasina go'aanka kama dambeystaha ee Djibouti uu ka go'o wadanka Ethiopia Ethiopia iyo Eritrea ay aad isku xun yihiin aynana waligeed Eritrea aaminahaynin Ethiopia hadaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arinta ku aadan in laga hadlo hawlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona waxa u barbar socda in la dhexdhexaadiyo Djibouti iyo Eritrea waxaana sidaas sheegay Professor Liban Ciise oo baraka ah jaamacadda magaalada Muqdisho asaga oo ka faaloon hayay arinta socodka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo meelahaasi ayaa waxa uu sheegay in ay ka mid tahay sidii loo heshiisiin lahaa Eritrea iyo wadanka Djibouti isla markaasina Djibouti ay ugu soo beeri lahayd heshiiska saddexda wadan horay ay u gaareen oo meesha saddex geesood markii hore uu ka ahaa hadda uu ka noqon doono afar geesood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay hadda in uu ku wajahan yahay wadanka Kenya oo uu kala hadlayo bixitaanka ciidamada ATMIS iyo bedelista ciidamo hor leh ay ku tagayaan Soomaaliya oo la dagaalamaya kooxaha dawladda ka soo horjeeda wadamada ilaa iyo hadda la hayo in ay ciidamadoodu qayb ka noqdaan waxaa ka mid ah Masar iyo Djibouti sidoo kale Eritrea ayaa la sheegay in ay ka mid noqon doonto oo ay gudbisatay codsigeeda ah sidii ay qayb uga noqon lahayd ciidamada cusub ee 2025-ka howlgalka ka bilaabi doona gudaha dalka Soomaaliya Professor Liban oo arrimahaasi iyo waliba kuwa kale oo dheeraada wax laga weydiiyay ayaa waxa uu yiraahday asaguna sida tan sagumaantahay walaal safarada madaxweynaha ku kala bixiyay Uganda iyo Burundi kadibna uu ku soo khatimay
محال إيراه دا جيبوتي وحيك هاي أقوب الحار إذا مدى أو قيب تكاها نبات إلاهيب تا صوماليا أبنس أيرهايين وانا كوا صوماليا سيجارا سهودة وايه سيجارا ولا شقينا مركا حدي مركا دام وقتي لقبتي لمتماد كديسمبر ونقونا يعني استدريسو أبنس oo aan jiraan ka cusub oo soo kaligelaayo ayaa waxa ay u baahday loo baahday in madaxweynayaashi heshiis iyo afgarad la soo garo si ay qayb uga noqdaan barnaamijka hadda soo socda si ay uga noqdaan si aragtidaas aragtida Soomaaliyana ay yani u difaacaan oo ah aragtida Soomaaliya ee nabadda iyo ciidamada iyo ammaanka sugista habkay u aragtay u difaacaan oo qayb uga noqdaan sababtoo ah Soomaaliya hadda sida muuqato mar rafto Itoobiya u jiraan cusub inay ka noqoto qayb iyada oo aanan ka laaban heshiiskii Somaliland ee la gashay Itoobiya ilaa hadda ma ogola wadama reer galbeed oo isku dayaya mar walba inay Itoobiya inay Soomaaliya yiraahdaan Itoobiya ha ka mid noqoto ama nooc ama yani qalqaalo hoos ku jira oo iska jira marka waxa soo dhanfa in heshiiskan wadamadan inuu la galo ayaa asaas u ahay imaanshaha waxaan kala oran karaa arrintaas way weeyd kan Jibuutina arrintaas oo kale ayay inkastoo dowladda safka hore ay ku jirto laakiin waa dowlad nooga duwan diyaarna oo ah inay sii wado intaas waxaa sii dheer waxaa muuqatay in dowladda Soomaaliya ay doonayso Jibuuti in ay ku soo darto xidiga ama isbahaysiga Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay saxiixdeen in ala aqal in mid oo nabadeed oo iyaduna inay qayb ka noqoto inay Soomaaliya ku soo qanciso inay noqoto arrimahaas ayaa safaradaas la oran karaa dadka waxeega ee aada ugu sheega waa gartay dhammaan warbixiyada ka soo baxay dowladda ee booqashooyinka ku aadan waxaa lagu xusay in uu madaxweynuhu uu madaxda wadamadan kala hadlay iskaashi amni iyo wax wada qabsi maxay ku kala duwan yihiin booqashadii Asmara ee ay dhawaan isbahaysiga saddex geesoodka ku dhisteen Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo booqashooyinkan dambe ee wadamadan ku tagay booqashadii hore ee safarkii Eritrea wuxuu ahaa abuur in la abuuro gaashaanbuur oo mataqaana saddexda dowladood ay sameeyeen oo Soomaaliya tayeeya sidii loo ilaalin lahaa badda casna qayb oga qaadata gobnimada Soomaaliyana ee garab istaagaan iyo isidda ciidankeeda marka waa gaashaanbuur loogu talagalay ilaaladaas iyo khataraha la filayo inay kasoo fuleeyihiin ama aad looga baqi qabo inay Itoobiya tallaabooyin nooca ay soo qaada ayay ahayd middaana waa middaan way ka duwan tahay sidaan kuu sheegay waa ujeedadeedu waxa weeye nidaamin markaad eegto sida wax u socdaan Soomaaliya iyo qorshooyinka amniga bixitaankii ciidamada ADMIS 30 bisha December ay soo socota ayuu ku eegayay ma kula tahay waqtiga la haysto suuragal ay tahay in howlgalka loo bedelo AUSOM ADMISna ay waqtigoodii ku baxaan waxay tahay midda haddii aan ilaahdo in aan soo koobo waxa weeye Soomaaliya qorshaheeda u degan waa qorshaha in ciidamada ay diyaariso dowladaha kale ee kalsoonida ay ku qabtaan oo Soomaalida inay joogaan marka soddonka bisha Disembarna in arrinta la sameeyo marka waxaan leenahay maadaama ciidamada ay joogaan muujisayna Egypt oo kale inay qayb ka noqonayso Djiboutina ay muujisay marka waxay is leedahay intaas hadii goobaha qaarkood ee Soomaaliya qorsheysay hadii degaan idinkuna ciidamadiina Afghanistan marka in ay la geli karo sida ay qorshaha dowladdu ay tahay laakiin kulli ADMIS haday baxdo dee iyagii qaybo badan oo ka mid ah oo magacan kale ku joogaayo un baa jira iyo ciidamadii Soomaaliyeed marka waxay la tahay waa arrin jiraysa laakiin absida siyaasadeed ee ka jirta Itoobiya iyo Egypt iyo waxyaalaha ayaa dhici karta inay u baahan tahay in si un loo maareeyo mooyaane
لكن أهل تاسدي سيرة قرشه دولة أوتهاي ووحدة كرا هدي دين عديار جروب الصومالية سيرة لغة بحنا الكسو دمارتو ويدعي كرتا